وحشو قدبيه اكسساس كا شنجيتين هل وحالو قده هاي وحاكا لسارتا اكو نظان اني ريال يهين امبا نومنان اني يهين اضو استعمال حلامة دا احا ماشا لغو ديان ريي يا اكونكا ان الحراية يا انكال يا ريبوركا او كسو موقانا يو مركي اكونكا بلدنكا ايا تسالحان لغو سيي بل بيجكا كلا انسو قدوب نسان او ارقنا اكسساس كان انتو حكو يالا اكونكا لدوان اكونا دا وحالا غاربا in a real yin amba nominal real do ya x do nominal x milhira yes no waso sheegaysa report ko kasoo muuqana income statement amba balance sheet asagana wa sheegaysa marka billing ko kale real y xisaabtiisa lama xiro balance sheet ka kasoo muuqana prepare insurance ka real y estimation ko qorina xisaabtiisa lama xiro wuxuu kasoo muuqana balance sheet ka accounts payable real y xisaabtiisa lama xiro balance sheet ka kasoo muuqana wages payable ka real y xisaabtiisa lama xiro wuxuu kasoo muuqanaya balance sheet ka review wuxuu noqonaya dakhligi wuxuu noqonaya nominal xisaabtiisa waa xiraya income statement ayuu kasoo muuqanaya rent expense ga waa nominal xisaabtiisa waa xiraya wuxuu kasoo muuqanaya income statement supplies expense ga waa nominal xisaabtiisa waa xiraya wuxuu kasoo muuqanaya income statement ga depreciation expense ga asaga waa real way xisaabtiisa lama xiraayo wuxuu kasoo muuqanaya balance sheet ka waana accumulated depreciation equipment ama meshay lagu aruurinayay depreciation ka markii la sameeyo marka intaas ayaa loo kala saaray.